waxaan ku dhawaad wax sawiraya 15 sano waxa akhoon u leeyahay wax sawirista waxaan gacanta aan ku hayaa taleefankayga lagu magacaabo Vivo V27 waxaan ka bixiyay $500 taleefankan ayaa maanta ku tartami doona in aan wax aan ku sawiro waxaan la tartami doona ayda magacaygu waa ayda ku dhawaad 2 sano ayaa wax sawirista akhaana waxaan khibrad u leeyahay muddo 2 sano taleefanka wax ku sawiri doona maanta waa iPhone 13 Pro Max waxaan ka bixiyay $1,300 waxaan rajaynayaa inaan sawir fiican ku qaadi doono waxaan ku tartami doonaa aniga ceeda in aan sawirno gabdhahan I'm ready aan aragno aniga ceeda qofka guuleysan lahaa challenge-ka wuxuu ku saabsan yahay mobile-keyga ayaan ku sawir doonaa waana Vivo V27 asigana iPhone 13 Pro Max ayuu heystaa way kala fiican yihiin way kala quality fiican yihiin way kala qiim sareeyaan way kala magac weyn yihiin balse waxaan khibrad u leeyahay 15 sano wax sawirsa ah marka muhiimadda ma kamerada mise muhiimadda waa qofka wax sawiraya ala kul hal hadda ayaan ogaan doonaa waxaan wataa oo aan sawir doonaa sundus ceed asigana wuxuu wataa koko koko sawir alaala sawirka doontaa ka qaaday for one shot only waa one shot aniga sidoo kale one shot ayaan sundus ka qaad doonaa waa isku keenayna waa halaawan ma jirtaa ma jirtaa waa isku keenayna bulshada hortageena key doortaan ayuu ku tartamayna aniga you ready boys yes I'm ready way hey inta barnaamijka gudgalay waxaan ka cusanaa diyaalkaana ku cusubtay inaad subscribe isaarto aadi at ayuu ma sabtay hey ino bilaabay ma bilaabay soo bilaabay ما شارك في جوجل واو واهي انا كان صبر كاس ايان كا قاداي سندس waxaan la hortageynaa bulshada shanta ugu horeeso ama shanta qof ugu horeeso way diineena kiyo badis bal shanta qof ugu horeeso boqol ma shanta qof ugu horeeso okay diyaar waa it's the best for picture it's the best yeah for picture I think number 2 number 2 yeah oh my god okay thank you ad hal ad ayu helay I told you aw aw akon ko afur bay laakin on nafray dib miskiila miskiila which one is the best picture number 1 1 yeah. one ka one yeah ad two more qof kay doorato aya badiyay can you choose which one is the best picture which number number 1 number 1 number 1 yeah number 1 yeah number 2 and you 2 thank you so much. Oh my god. Wow. Sidaas ayaan ku badiyay. Wow, wari. Familia helka. Soo socda. Qofki familki madami badiyo qaal qof soo qaad. Hadda familia helan faan tani. Familia helaa. Wa ku shee ceedo. Mobile iPhone wa tay waxa wax ma tarto. Gacantaada iyo farsamadaada waa. Ma sawir ku qurxan horto. Marka dad isla wada socdaan qofkan hadduu kan oo doorto kan oo doornaa. Dadkan dhaqankooda soo suwaa. Radwan waa ka badiyay ceedo oo waxa tusay telefoon iPhone inuu san wax taqabani. Oo ay tahay gacantaada kaliya. Marka telefoon duu baqan dadka ay baan ma urwan marka. iPhone magac lay karaan de. Wax ma taramu joodino. Ala kul al wiil ma qiimeyn kartiin. Round 10 soo socda ayuu qiimeyn kartiin. Waxa isugu gudbeena round 2 kaas oo aan xaal doono half. Are you ready? Yes. سوقيا زوفير وصل كيزا قول طلع اسكو ماي ساس ها بس واهي سا 1 2 3 Which picture is beautiful? Which picture is nice? Which number is nice picture? Both. Both, I know. We challenge. Yeah, which picture is nice? Number one. Number one. Yeah. And you? I prefer second one. Second one. Ed. Wow, thank you so much. One one ayah sana. Where are you from? Bangladesh. Bangladesh. Can I ask you a question? Which picture is nice? Which number is nice picture? Nice. Which number? One. One? Yeah. And you?
Where from? Belgium. Belgium. Which picture is nice? Which picture is nice? Yeah, which picture is nice? Well, both. I cannot choose. Yeah, just we challenge only. You have to choose one only. Well, number... It's difficult. Really difficult. Perhaps number two, because it seems to be a little bit more clear. Okay, thank you so much. Wow! Penalty. Thank you, brother. Two, I am right now. Hal at Kelia. Hal of Kelia, I like you, sir. Conto Dor Nohone. Hof Cas, you know, Hondona. And officer of Hofer Magal, I remember. Hof Sawara Kelia Canel Raba. Yeah? In Belgium, Russia, Hal at Kelia, I obey. Where are you from? Spain. Which picture is nice? The first one. Oh! I got it. I told you. I got it. Spain. Spain. I like it. La هذه سويرك واحد كتقان أم سوير خال أتاي أما عدين تا عدين يصير ياشنا الله بدان كومنتي نوشك إن شاء الله. Smile. 1, 2, 3. Thank you. Wow. الله بدان سوير. أنا كنت ترتم دون إنه last run ياي. Ya gule sen dono. I told you. One ana leya, gimo dana wi din dono. Which picture is nice? One or two? Number one. Yes, thank you so much. Oh my god. Edo kusha. Salam tra. Dongo aliya men sahad men tjazna. Yeah, cast a one can a two. Which picture is nice? One or two? One or two? Yeah. Two. Oh. Thank you. Edo ya safa. والله يا سلام اكايل شيت بات اد اي ارت 1 1 وان لاست رون ان ارغنو رون ديان قفك بدن دونو ويت بيكتشر از نايس 1 اور 2 1 ثانك يو
هل خوفك وارت بس هل كان خوفك ومع سلام بها نو which one is nice one or two I don't know one or two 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 ألعبك لي أرتي ألعبك لي يا أرتي thank you brother oh thank you مدي بها حرارة خاد سوري brother سوري هل حبك لي وأنا أنا عادة بنلتي وين هل كلي يا إنه أرتي نين كان أيوك تشنونا أنا عادة نين كان أيوك تشنونا يا قولي سندونا excuse me bro how are you which picture is nice one or two which picture one yes oh my god thank you bro لا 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 وكل شيء عدو ايفو واحد مترو تي هو راي لو جاري لو جير واي لو يلو انا يا ها لو جاري لو جير انا على كل حال واوري انتاس ايو كسو غوغوين دونا افرتاس رون او مات اني عيد كترتمين بريج ايان كلني سبرد عيد و خاداي يكو انا اي خاداي يا كل قرح بدنا او يا كل شدنا خاب سبر لو غلاي ميا قفكا سبراي ميا موبيل لو سبراي ميا بوسيشن لو سبراي ميا دمول ان شاء الله كومنتينا الولاد